walaalow baarlamaanka waxaa qaab daran ka dhacay. Baarlamaanka waxaa ka dhacay wax fool xun ay ka mid tahay aan ku gumaysto diktatooriyad. waxaan anigu rabo samey shisheeyaha wuxuu isoo faray aan kugu fuliyo. qarannimo ma rabo, soomaalinimo ma rabo, dowladnimo ma rabo, horumar ma rabo. xoogaaga yar akoonka la iigu soo riday unbaan arkaa calooshi u shaqaysta xildhibaano nala ah ee marna qori qaadanaya, marna nagu mudaaburahaday, marna nagu bannaanbaxay. meel laga istaagay lay farakutiris ah ayaa soomaalinimadii caaqabo ku ah. ee waxaan farayaa ciidamada ammaanka meel walba ay joogaan lafaheeni maxeed abnigeennaba halis ku jiro. golihii shacabka iyo sharcigiiga xafiisadii waa laga shaqayn la'ayah. dhinaca abniga horta inna laga warqabo waa codsanayaa. marka ugu horreysa dad aan ognahay maalintay imaanayeen anoo xildhibaano wasiir ah ayaa la ii keenay ninka hadda burka qaatay 30 jirka ah. magaalada dhan uu leeyahay ana 2 mitir soomaali kuma lihi. 30 jir baan ahay, 30 milyan waan haystaa buu yidhi ninka anoo xildhibaano wasiir ah ii yimid oo korkayga wax ku noqday. dadkii ayaga ahaa oo soomaalinimada dhicitaanka u aaminsan laaluush rabo ee qabiilka xumaa ku jiro ee qarannimada qabiil xataa ma ahan calooshi u shaqaystayaashii loo baahnaa 6 dankii in layska xoreeyo. dadkan iska xoreeyna shandadihii ay soo dhiibeen caaqabo naga ee anagu ah. marka waxaan codsana soomaali weyn meel walba ay joogto inay nala arkaan dadka 5 xabo qarannimada diidan ee dib u dhaca soomaali ka shaqaynaayo. meel walba dunida laga joogo ummadihay arka dhallinyarada soo kacday oo arka soomaalinimo waa la idiin diidan yahay. koox isbahaysataa idiin diidan ee kufsiga iyo dhibaatada iyo soomaali waxa ka dhacayna shalay dhalay ee haddana daba taagan. maanta soomaali dhexdeeda inta booshka ku jirta dadkii soo qaxiye ah ayagii awali taagan oo shaqadooda isbaaro ahayd awalba qalad lagu keenay siyaasad si qaldan ku soo galay. nimanka ayaga caaqabad wax fool xun ay ku dhaqmeen farahay nool yimaadaan annagaa gaabsanay annagaa qarannimada u taagan. qaran la'aanna ma ahaan karno, soomaali la'aan ah dowlad la'aan ma ahaan karno, hooyaan nahay, aan bareelka dunidaan nahay. bini aadanimo hadday jirto waxaan codsanaynaa nimanka in laga qabto. aad baan uga xumahay wixii ka dhacay golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh oo isbaaro u dhigtay intii awalba qaylin jirtay oo nidaam darada iyo dalka ay ku hayeen. guddoomiyihii baarlamaanka la rabay in laba dilaba meesha lagu garaaco la rabay, makarafoonada la jijibiyo la rabay. waa nimankii horay wax u cunay oo dalka wax uga cunay oo wasiirada hore u ahaa oo la rabay inay u tanaasulaan shacabkooda soomaaliyeed. maanta waad ogtihiin doorashadii in madaxa laysla galay oo ay wasiiradii isu aflagaadeynayaan oo meel walba ay taagan tahay buuq oo shacabka la kicinaayo. taas ayaan diidannahay. nabad baan rabnaa, xasilooni baan rabnaa, degenaanshaan rabnaa. waxaan rabnaa in ummaddan soomaaliyeed ay ku aado doorasho iyadoo la degan yahay. maahana isqaqabsi iyo dagaal ma wanaagsana. maleeshiyaad bay ku sheegeen xildhibaanadii golaha shacabka hal ciidan oo yimid ma jiro. waxay ahayd dadkii joogay unbaa ciidankii joogaa ciidan ahaa. laakiin annagay nagu sheegeen maleeshiyaad been bay qoraayaan, dalkay dhibaato ku hayaan. marka hala ogaado lacag baa ku socota, marka lacagtooday shaqaysanaya. marka dadkaasoo kale in laga hor yimaado ayaa la rabaa.